Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waa inay salaam dhammaan walaalaheen meelba adunada aad ka joogtiin kusadhada janalkeenna. Maanta waxaa samaysan doona asxaabee gabar abaaya waxay idinka socodsatay cuntooyinka caruurta la siiyo, idoo khudaar ah oo maasha allah oo fudud oo caruurtan la siin karo. Marka inshaallah asxaabta waxyaabiyaan ka sameyna waa inii tusinaya. Marka codsi oo gabar abaaya ayaa wadaa. Marka sardhawaada asxaabee waxyaabiyaan ka sameyna waa inii tusinaya sardhawaada dhammaantiina. Inta waxaan keysanaa digirta oo cagaaran oo diyaarsan, mid oo friiserka ayaa soo qaatay aniga, midaas waaye. Idoo oo fresh ah oo maxaa ahayn oo samaysan kartaa oo digirta sideed ah. Hadaartii midaan oo ka samaysan kartaa tii aa heli kartid, iyo bardho oo 5 xabo oo yaris ah, si yaris usoo jarjaray, iyo karooto oo 6 xabo iyadan oo yaryar waaye. Adii hadda stowe oo yihiin okay, wax ma dhibaayo. Marka waxaad sameynayaa in waxaad soo qaatay digsigaan, ayaan ku shubayaa bardhadii, waad soo dhaqi, nadiif waaye, bas soo dhaq, si fiican u dhaq, kadib digsiga ku shub. Kadib dabka ayaa saarinaa, hasoo karkaraan. Marka insha allah fiirinaya hadda ay bislaatay, hadayna bislaanin waa sugeynaa insha allah. Marka 3 nooc waaye: karootada, bardhada, iyo digirta. 3 shay ayaa sameynayaa. Ilmaha ilaa iyo 6 bilood ilaa wixii kasii weyn waa siisan kartaa, okay waaye. Marka waxaa soo qaadanaya wax yaris oo far isuul ah oo isba ayaan ku daraya bardhada. Labada kale uma baahan inaad ku dartid, okay waaye. Far isul oo wax yaris le waaye, wax oo badan ha ku darin. Bas waa inoo bislaata asxaabi bardhadii, waan kasoo baaquli ayaan ku shubanaya, wax yaroo fiirinaya inay bislaasho. Kadibna hadda ay bislaatay waan ka dejinaya, laakiin wax yaris ayaa u dhiman. Marka dartan okay waaye, baaquli ayaan ku shubanaya. Haddana kuwii kale ayaa sii karsanayna, diyaar waaye asxaabee. Midnaad okay waa bislaatay, maasha allah. Waa cunto anurta beebiyaasha u fiican waaye, siiya insha allah. Wax fudud oo guriga ka weyneyn waaye, oo ilmahaadana aad siisan kartid, cunto fiican oo ah waaye. Karootadana aan kusoo shubay, biyaan kushubay, karootada ayaan kusoo shubay. Haddana karootada soo bislaato, haddana baaquli ayaan ku shubanaya. Marka 3 shayba oo aan karinaya, saas ula socda la karinaya waaye. Bardhada karootadana waxay inay u kartaa fiican, kale ma kuu shiidmayso, taagtaag ayay noqonaysaa. Ilmaha inay si fiican kuugu bislaato ayaa fiican. Kasto mashrad okay waaye, asxaabta waan ka dejinaya. Kadib haddana waxaa samaysanaynaa digirtii. Wax yaris ayaa u dhinaa, waan kasoo dejinaa dartan okay waaye. Haddana digirta ayaan kusoo shubanay, kadib biyo ayaan ku shubayaa. Mar biyahana oo xir leh kushub, biyo badan zaid aa ku shuban. Marka insha allah iidana inoo sokarta okay waaye, asxaabta kasoo dejinaa. Iidana baaquli ayaa kuli kusoo shubanaya. Kadib haddana qalaadada ayaan kusoo shubayna, oo shiidana kulli waa inoo soo diyaariyay. Marka biyaha oo waxyirka inaa kasoo dhintid ayaa la rabaa. Biyaha oo ku kare alasha kulli baaquli ayaan kusoo wada shubay. Bas waxyirka waan ka miira, waan ka daadiya. In yar oo ku shiidi kara ayaan kusoo reebtay. In yar oo ku shiidi kartid leh kureeb. Biyaha meel ku shubo lacala, haddii u baahatidna kasiirsa ugu dhibaysid markaa shiidaysid. Marka qalaadada ayaa soo qaatay. Qalaadadana waxaa ugu talagalay beebiga oo keliya, wax kaleeto ma ku shiidi. Hal qalaado oo yar u sameysa oo beebiga keliya wax ugu shiidanaysid, insha allah oo asigale waxiisa ugu sameynaysid, oo beebiyaasha keliya wax ugu shiidan kartid alaasha. Marka waan shiideynaa insha allah, qalaadada ku shubay. Marka saas jigjigjig u sii siyaa doodii alaasha. Biyo badan ma ku shubeyna soomaan, waxaa rabnaa inaga kusto ayno xataa rabnaa biyo biza inay noqoto marna wax la qaadan karo, oo saas sida mashaariic lagu qaadi karo ayaan ka rabnaa. Sidaas ayay kusoo baxday, maasha allah. Bardhadii sidaa ayay kusoo baxay asxaabee. Haddana waxaan shiideynaa digirtii. Digirtiina kastaas biyaha ayaan kusoo reebay, biyihii kaleetuna aan ka daadiyay. Biyahaas yar kale la rabaa inaa ku shiidatid alaasha, si biyo kaaga noqonin hadhowdii. Wax yariskoo leh insha allah ku badin biyaha.
marka xasmeen aadan waan shiidayaa midana insha Allah kadibna aadan xasiid shiidan doona karootadii mar saddexdood baan shiidayaa kadibna xasmeenayaa in baaquliyaal oo yaryar oo kusoo shibaydi ku tusiyo siday nagu soo baxeen marka asxaabe marka waa shiideynaa dan waa inoo diyaar digirtiin waa inoo diyaar dana baaquli yar ayaan ku shufanayaa dana karootadii ayaa sameynaysa mar walbana dhaq qalaadada ayaa ku shiidaysa sidaa sidaa ayaa sameynaysa mar biyaha ka siiran kareeba ayaa alaan kasoo yar ku shubay mar walba oo shay kale aa shiidaysa qalaadada inaa dhaqdid waayo haddii kale kalarkood inoo isra raaca lama rabo dana waa shiidayaa karootadiina dheg maasha allah in yaroo aad u fudud waayo ilmaha asiisi kartiin saddex shay waayo oo fudud maasha allah oo ilmihiina beel ah oo maasha allah oo cunto fiican u noqonaysa waayo karaa noqda asxaabee banaanka waayo hawl yarsiinooya marka dartan baaqulida yararka ayaan soo qaatay ayaan kusoo shabanayaa oo maasha allah saddexdeedaba saddexda meesha kusoo shabanayaa waa odsi asxaabtii socodsiin waaye khudaarta ilmaha loo badiyo cuntooyinka saa khudaarta le inta saa ugu shishiidad ayaa siisiisan kartaa maasha allah ilmihiina way kuu baranayaan intay yirihiin ku bilow lix bilood haddii soo gaaraanba inaa cuntada ku bilowdid waaye siib waxaad u badisaa cuntooyinka oo khudaarta insha allah sias u samee oo dhegreg baaqli ugu shub maasha allah maxaa ka qurux badan asxaabe sidaa ayaan ku diyaarsanay qaandooyin oo yaryar oo loogu talagalay ayaan sas ugu soo surayaa qaandooyinkan waaye maasha allah caag waaye ilmaha yararka cuntooyinka loogu talagalay waaye maasha allah marka midaan oo oranjida ah qaadadan ayaan soo gelinaya tan ambuluugtana bardhada ayaan gelin doonaa insha allah inii tusinaya waa soo geli asxaabee maasha allah tabaarakallah sidaan quruxda badan ayay cuntadeena inoogu soo baxday aaday u qurux badan tahay aadayna u macan badan tahay maasha allah dhadhami hadaa oo fiirin karta dhadhanka suu yahay beerlaba maasha allah waa dhadhamiyey caruurta maasha allah way cuni karaan maxaa ku dhahay bardhada beela waaye wax yaras baa ugu daray oo dhadhan fiican kasta u yeesho karootadana macaan yaraa ku jiro bardhada maxaala digirtana sidoo kale wax yar dhadhan fiican ayay leedahay maasha allah sasi baaqul waxaa ugu shubtaa dhalooyin yar ugu shub ilaa adi saddex beri shan beri hal wiig oo ku yaali kartaa cuntada baaqul laakiin waa shay isku dabool ah oo dhalo ah inaa ugu shubtid frinjeerka aa ku gashatid meesha oo kore ayaad u gelinaysaa ilaa shan beri oo ku yaalinaan kartaa wixii kasii badanna waa iska daadinaysaa markaas hadday soo harto marka ani caagag yaryar aa ii yaala oo cuntooyinka loogu talagalo oo la socday qalaadada horaa usoo geliya adaa aragta qalaadada tusinaa janalkay ku jirtaa caagadahaas oo la socday qalaadada ayaan kusu shabanayaa kadibna frinjeerkan ku gashanayaa halay u baahannahay ayaa mar walba ugu soo gurayaa waxyariiska u kululey markaas siinaysa frinjeerka aa kasoo bixinaysidna waxyariiska ana kululeysid ayaa baaquli yaris intaa ugu shubtid halaa aaribta qiyaasta kadib waxyariiska microwave ugeli kululee markaas ayaa siin kartaa ilmihii laakiin qabuub aha siinan insha allah frinjeerka adaa ugedasid waaye haddaad rabina maalinba hal shay u sameey oo hal nooc ayaad u sameynaysaa kadib haddana oo cunaadna maalinta kale hal nooc ayaad u sameynaysaa hadaa sas aa yeeshidna okay waa frinjeer inaageysa aad rabin marka ani waa asxaabta igasoo tusamahan marka inaani wada tusii waayo kadib frinjeerka u gelinaya insha allah ridwaan maalinba kisti aan u rabo ayaan siinaya insha allah idinkana caruurtiina u sameystaa asxaabtii iga socotay waa kana cuntadii oo beybiyaasha loogu talagalay oo khudaar ayaa la iga socotaday cuntooyinka oo maasha allah khudaartana soo badi ayaa abaay igu dhahday marka codsigiina waaye maasha allah tabaarakallah sidaan ayay cuntadiina kusoo baxday noocyada aa rabtiin inaan soo gageliyana waa iga soo odsan kartiin insha allah noocyada uu khudaarta haddee oy waxay tahay maxaay waxyaaba kale isku shiidaa oo qada ahaan aa urabtiin maasha allah dan hadda way ku qadiin karaan maasha allah wax fiican waayo oo ilmihiina oo ku cayileen cayd zaad ilmaha uma fiicno laakiin dhexdhexaad inay yihiin ayaa u fiican
ما شاء الله مركز جيركو سفي علي ولسمايا سيبو قدارتا إن ما هسفي علي ما شاء الله جيركو ولستا فيتامينات بدن وحياة بدن أي كيلايان بروتين انتبه مركز إن شاء الله أصحابي بروية تتكشان سبسكرايب يكسمية لايك إسارة وسي شير قرية أصحابتين حسكوكنا إن شاء الله فيديو كان فيديو دم بتاتبكو كل مدنة مع السلامة.